dadkuna waa garan kartaa inuu ma wada kari karaan inay arrimankaas ay ku soo daweeyaan dibadaha marka inaan bal anagu aan tijaabino oo anaga aan daafurno oo tobanka ugu horeysa anaga aan kafaala qaadno sababtaas ayaa keentay si ay dadkeena inta kana waxay heli doonaan samafalayaal ayay heli doonaan anaga naga sii mudan ama naga sii muhiimsan ayay heli doonaan ama naga sii khayr jecel ayay heli doonaan oo u gargaarto ubadka yararka ah masaakiinta oo waalidkood u soo xumaysan wiilkayga hadda wuu ii fiican yahay Karşılaşıyoruz. Niye ki Somali memleketinde ve Mogadişu şehrinde büyük bir tarih geçiyor. Niye ki ilk defa. Yani maanta waxa dhacdo yiri taariikh weyn oo hore looga arkin wadanka. Isbitaalka Rasi wuxuu diyaariyay in oo caruuradii maxallaha wadnaha ka duleelay oo ku dhashay inay ku qalin loo sameeyo. Yani hadda ka hor waxaa loo aadi jiray qalinadan oo kale dibadda. Laakiin hadda dibadda looma baahno wadankii ayaa laga hirgeliyay. 7 sano ilma inta saad daaweysay waay qutuliyoonkooda la daalaa dhacay 7,000 8,000 ma haysanin madaale ilaahay ma aragta qeyr iyo ajir xasanaha siiyo ilaahay kasko asaan ugu dadaalay wiilkayga hadda wuu ii fiican yahay maasha allah aad weyna nin mahad celinayna waxa waa farxad waa la ooyna xataa oo aan u bogaadinaa una mahad celinayaa dhaqaatiirta agaasimaha xasan dhiblaawe agaasim xasan dhiblaawe iyo isbitaalka iyo dhaqaatiirtii isku soo duuday arintan qabatay noogu keentay dhaqaatiirta ajnabiga ah ee dalka dibadiisa ka keentay ayaan u mahad celinaynaa marka ugu horeeyso ilaaha mahad iskale laakiin marka labaad iyaga mahad iskale waxaan ku xujineynaa oo kale oo asigana aan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Madale Foundation oo asigana anagoo kaashanayno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale annagoo kaashanayna khibradda aan u leenahay adeeg bixinta wadnaha annagoo kaashanayna xiriirada aan la leenahay isbitaalada kala duwan ee dalka dibadiisa dhaqaatiirta ka howlgasha ee adeegyada wadnaha bixisa qaybaha kala duwan sida qaybaha caruurta qalliinada xiran sameysa alxamdulillaah ilaahay wuxuu noo kasay maanta inaan u xafladeyno ama aan soo sagootino dufcadii ugu horreysay ee loogu sameeyo dalka gudihiisa taariikhda jirta weli ma dhicin in adeeg noocan oo kale dalka gudihiisa lagu sameeyo ama laga hirgeliyo kana faa'iideystaan caruur Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku dhibaateysnaay Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo